السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعدك تأسد أو مركز إن شاء الله إذن كسول بينا فيديو يذني أسمي جرني ما أنت موضوع عن ربنا كهدله وموضوعي أو كسابسن the GI أما digestive system كاسو عن ربو مركا إن شاء الله سؤال بدن أما عطسي بدن كإما ذي مركا كواد إنتا نلقوذ قلن gastritis أو علوشة inflammation كذا inaan ka bilaabo hadduu ilaahay raado cuntada markuu qofka afka gashto meesha ay marto oo ah the esophagus marka midda ugu horeysa oo dadka badanaa ka calaacalaan waa laabjeexa laabjeexa hadii la fiiriyo waa gastroesophageal reflux marka kamerada iskaarkayo markaan beexda uu tilmaamo midigta ayay idin tusaysaa soo hadii aad aragtina saa insha allah marka bidixda ayaan ka wadaa ee ma aha in oo aan kala garan lahayn meesha caloosheeda ay ku taalo insha Allah marka gastro hadda magaca GERD ga aan kala saarno qofka laabjeex anaga Soomaalidana laabjeex ayaan ka calaacalna waa gastro waxaa laga wadaa caloosha stomach meesha cuntada lagu jijibiyo esophageal-na waa esophagus-ka tuubada cuntada qaado ee markay caloosha aadeyso reflux mahawaye cuntada markay caloosha gaarto oo acid-ka lagu siidaayo wixii inuu hoos adaa la rabaa Soomaaha duwadna namkiyo uu sii aado caloosha mindhicirka yar iyo marka reflux waa wixii oo kor u soo gadoomo gastro esophageal reflux waa wixii calooshaada ku jiray oo tuubadan oo maareeyta dhunta iyo caloosha isku xirto kor u soo yara baxo marka hadii aad fiiriso calooshena ama marka gast esophagus-ka wuxuu qabaa wax la dhahayo lower esophageal sphincter LES waxa uu fiirisaa sida wax saa u xiran mar walba saa u xiran caloosha marka oo tuubada cuntada soo qaado ee inta imaato meesha saas u xiran tahay mar walba Soomaaha cuntada markay soo gaarto way fureysaa cuntadii way dhaceysaa haddana meeshii sidii isku xireysaa cuntada esophagus-ka soo mareysa marka imaato lower esophageal sphincter pressure-ka cuntada ay ku socotay tuubada ayaa furmeysa haddana calooshii u gudbeysa haddana meeshii sidii isku xirtay maxay yeelay caloosha ama gastriga waxa waaye meesha oo acid-ka lagu sameeyo oo loogu talagalay cuntadii in lagu jajabiyo sidaa darteed haddii marka maxaa dhacaya qofka laabjeexa ka calaacalaya mar walba waa wixii cuntadii caloosha lagu jijibinayay gaaska marka oo acid-ka lagu sameeyo oo hoos u sii socdo ayaa waxaa laga yaabaa sphincter-ka ama maaragtay meesha uu isku xiraysay esophagus-ka tuubadii iyo caloosha inay jilicdo ay dibicdo taasoo sababaysa marka wax gaas inuu kor u soo gudoomo oo qofka uu dareemo inta laabjeex inay gubeyso marka hadaa fiiriso GERD gas ma aha qofka kaliya inuu dareemo laabjeex dadaa jirto ayagoo qabo gaaska uu ku soo gudoomayo ayaa laga yaabaa inaysan dareemin laabjeexi sidaa u naqaanaanaga wax inuu sensation-ka oo ama dareemida qofka inuu wax ku soo gudoomayo dadka qaarkooda waxaa dhici karta inay dareemaan xawadka inuu xanuuno markay cunto cunaan saacado kadib inuu feeraha uu xanuuno sometimes taa noqon karto qofkii inuu ka shakiyo in maaragtay uu qabo wadna xanuun heart attack inuu ku dhacayo dadka qaarkooda cuntadii waxaa laga yaabaa inaad dareemto dysphagia oo ah qofkii inuu dareemo cuntadii inay inta u taagan tahay ese ka degi la'adahay inta ii fadhidaa qofka dhaha inta cuntada inta iga dhegan tahay saasoo sheegay feeraha inay xanuunaan qofkii dadka qaarkooda ayaa dhici karta inuu bilaabo qunfac oo xataa looga shakiyo inuu qabo asma ama neef dad qaar subaxii markay soo kacaan waxaa laga yaabaa inay lasoo kacaan habeeb lasoo kacdo iyo afkaaga oo qaraar lasoo kacdo qofkii oo qaraar afkiisa ka dareemay dad qaarkooda because gaaska markuu kusoo laabanayo waxaa dhici karto in xataa ay dareemaano halitosis ama neeftoodii inay soo shiirto oo la dhaho wow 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 maxaa socda meeshan
qaarkood haduu gaaska mar walba kusoo laabanayo, gaaskii waxaa laga yaabaa ilkihii inuu baabiyo oo ilkihii hataa bololaan qofkii. Marka anaga maaha kaliya in qofka loo laabjeex ayuu dareemayaa sida anagu noqon, haduu qofka dareemeynin waxaa waaye wixii kale waxaa laga yaaba inuu iska uusan umaleynin xitaa inay ka imaaneyso waxaan gaaskaas. Saa usoo sheegay calaamadaha way badan karaan. Marka qofka haddii uu dareemayo calaamadaha aan soo sheegay ee u dheertahay laabjeexa wixii uu kusoo laabanayo, maxaa sababo ama ku sababi karo ama increase ka dhigi karo qofkaas inuu maaragtay chaniskiisii uu ku dhaco laabjeexaas ama gastroesophageal reflux disease? Midda koowaad waxaa waaye qofkii oo caloosha abdominal pressure-ka hadday kor u kacdo, pressure-kaasoo noqon karto qofka kaba soo qaad dumarka hadday uur leedahay, calooshii ayaa maxaa yeelay uteruska ayaa soo riixaya caloosha, waxaa laga yaabaa calooshii inay kor u qaadmato meesha sphincter-kan dhahay iridka u dhexeeyo esophagus-kii tuubada iyo caloosha isku xiray inuu kor usoo qaadmo uu dibco. Mara qaarkooda hormoonka uu dumarka sameeyaan marka uurka la yihiin oo loogu talagalay inuu ilmagaleenka uu relax ka dhigo uteruska si uu maaragtay qofkii ilmo oo dhicis u dhalin ayaa laga yaabaa inuu ku sameeyo uu dibciyo muscle-kaas oo celinayo caloosha iyo u dhexeeyo iyo esophagus-ka tuubadan. Dad qaarkood waxaa dhici karta daawooyin inay qaadanayaan oo daawooyinka qaarkooda ka mid yihiin kuwa oo blood pressure-ka loo qaato kale dhiigkarka inay sababto inay dibciso. Qofka haduu uu qabo diabetes ama uu yahay uu qabo sokor, waxaa dhici karta nervihii oo ama sokortaasoona waqti dheer uu qabay oo wuxuu ku meenin, waxaa dhici karta nervihii oo maaragtay dareemaya marka calooshii cuntada gasho inay ama dibicdo, kaasoo sababi karta gastroparesis oo ah calooshii cuntadii markay la rabin inay hoos usii degto aysan degeynin oo xoogaha laga yaabo inay kor kusoo laabato. Waxaa dhici karta qofka qaarkooda connective tissue diseases, xanuuno oo difaaca jirka sometimes inuu adiga ku weerar oo kale, scleroderma oo kale ayaa dhici karta inay qofka uu qabo. Marka waxyaabo badan ayaa sababi kara. Mararka qaarkooda waxaa sababi karta lifestyle-keena, qofka haddii laga yaabo suunka inuu dhexda ku xirto maaragtay oo fashion-ka uu iska saxayo, ama haddeertaan waxaa bilaabatay dadka dumarka qaarkooda inay xirtaano waxyaabo caloosha lagu adkeeyo oo loogu talagalay in oo maaragtay qofka dhexyar laga dhigayo corset-ka la isku dhuujinayo. Qofku waxaa laga yaabaa abdominal pressure-kaas oo zaa'idka loo adkeeyey inuu qofkii oo ku sababtay inuu maaragtay laabjeexaas ku sameyso, iyo cuntooyinka oo qofka maaragtay habeenkii inuu qofka cuno isagoo 3 saac intaadan sariirta aadin ka hor ayaa loogu talagalay qofka inuu cuntadii cuno, uu fadhiyo ama wax sameeyo. Anaga waxaa laga yaabaa in oo bariis iyo baasto ama inaan la isku rido hore lahawrio seexana beri shaqaal leeyahay oo kale. Qofkii markuu seexdo caloosha acid-kii gaaskii ay sameynaysay qofkiina wuu jiifaa. Waxaa dhici karta gaaskii inuu soo laabto oo maaragtay uu soo gaaro maxaa lahaa esophagus-kii. Marka dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay dhahaan laabjeexa ihayo maaragtay weligooda waxba dhakhtar u tegin ama laga fiirinin. Marka maxaa dhici kara haddii qofka long term uu gaaskaas hayo? Anoo waqtiga ilaalinayo waa ogtihiin 10 minute ka badan inaan kor u sii dhaafo ma jecli. Waxaa dhici karta mara qaarkooda gaaska haduu mar walba kusoo laabanayo esophagus-ka ma loogu talagelin inuu gaas usoo gaaro tuubadan. Waxaa dhici karta meesha inay isku bedesho xitaa cancer, Barrett's esophagus ama adenocarcinoma of the esophagus, cancer inay sababto meesha, oo qofkii hadhow cuntadii uu hilibkii ama wax adag cuntada adag uu cuni karin, biyaha taa markaas uu cabi karinaa dhici karto. Qofka haduu 10 sano ka weyn yahay, uu gaas badan marar dareemaya laabjeexaas ama xanuunadaas aan soo sheegay, weightkiisii miisaankiisii uu aada u dhacayo, qofkaas waa qofka looga shakinayo amuu qofkan qabaa kansar amuu ku noqday wixii, oo u baahan yahay in hataa la sameeyo barium test lagu sameynayo oo la fiirinayo
tuubadii ma furan tahay, mise meelo qaarkooda wax ayaa lagu arki karaa, oo hadhow hataa loo baahan karo in tuubadii la geliyo endoscopy-gii, la fiirinayo meesha caloosha lining-keeda, maaragtay esophagus-ka lining-kiisa gudihiisa ma waxbaa isbedel. Haddii sidan oo kale laga rabo inay meesha ahaato oo la arko meel gaduudan ama meel kuusan, taas marka loo baahanayo qofkaas in lagu sameeyo biopsy ama dhac laga soo qaado wax yar, gabar yar oo la fiirinayo inuu wixii kansar yahay iyo in kale. Marka qofka dadka caadiga 55 ma tihid, miisaankaaga ma dhicin, maaragtay qof waxaa tahay oo maaragtay da' yar, haddii laabjeexaas uu jiro waa qofka la dhahayo laga yaabo in la siiyo PPI oo ah daawooyinka loogu talagalay in acidka caloosha sameysa in la yareeyo. Maxaa yeelay haddii acidkaas la yareeyo waxaa dhici karta inuusan acidka soo kor usoo kicin, sida omeprazole, lansoprazole oo kale la siiyo. Dadka qaarkooda H2 blocker oo anti acidkaas la siiyaa dhici karto si maaragta loo yareeyo, laakiin dadka soomaalidana waxay jecel yihiin bahasha oo nabarka maxaalaha boxoosineysa iyo PPI-gaas ayay aad u isticmaalaan. Marka haddii qofka muxuu samayn karaa inuu cuntooyinka oo dibciyo lower esophageal sphincter-ka, oo cuntooyin qaarkooda sida kaafiinka oo kale, waxyaabaha coffee-ga iyo xitaa shaahiga ku jiro, waxaa dhici karta markuu qofka cabo ama chocolate-ka oo kale ama mintiga, waxyaabaha kulul maaragtay, inuu dibciso. Taasoo la dhahayo marka qofka haddii uu laabjeexaas uu zaa'id u qabo ama isku arko inuu waxyaabahaas iska joojiyo. Mara qaarkooda waxay u baahanaysaa qofkii in cuntooyin yaryar uu cuno oo iska ilaaliyo cunto weyn hal mar uu fadhiisanayo uu cunayo. Dhar aad kugu dhagan inaad iska ilaaliso, habeenkiina cunto adoo hurdadaada agteeda aadan cunin, maaragtay si uu caloosha waqti u hesho adoo taagan oo aadan jiifanin, si cuntadii uu kugu soo gadoomin. Haddii laakiin uu bahasha mar walba saa ku hayso, waa markaa dhakhtarkaaga ula hadlayso oo daawooyin ayaa laga yaabaa in qofka lagu bilaabo, la fiiriyo inuu responsigiisa wax may u tarto wax may u tarin. Haddii wixii weli sii socoto la dhahayo endoscopy ha lagu fiiriyo, tuubada ha la geliyo oo kaamerada leh, taasna ma aha kaamera oo hadda taa isticmaalayo kale in lagu gelinayo, waa wax yaroo tuuba ah oo kaamera afka kule la fiirinayo maaragtay gudaha maxaalaha lining-ka gudaha maaragtay, si loo fiiriyo meesha ma waxbaa isbedelay. Insha Allah, tan hadda waxaan ku sii geli doonaa videoyada kala soo socda esophagitis-ka maxaa sababo, waxaan u gudi geli doonaa haddii la yiraahdo gastritis-ka acute iyo chronic, caloosha gudaheeda meesha hadda gaaska lagu sameeyo mararka qaarkood inflammation ayaa dhici karo isbedel, ama xanuunka ka imaan karo, xataa ay noqon karto taa ulcer oo nabarkii ay meesha ku sababsamay. Marka insha Allah kuwa waa guda geli doonaa, laakiin midda ugu horeysa waa midaan haddii laabjeexaas isku arkayso waa waqti fiican in a lifestyle change aad sameyso, waxyaabo noloshaada ka bedesho, aad fiirinayso inay wax kuu tartay, iyo dhakhtarkaagana la xiriirto insha Allah. Intaas ayaa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.